mdbyweli dadku waxa ay la baxayaan meedadka eheladooda a laakiin waxaa muuqata khatar dhinaca caafimaadka marka loo eego habka meedadka loola baxayo istaraatiijiyad la'aanta ka hortagga caafimaad darida ayaa waxaa ka soo baxaya warar hordhac ah waxaa la sheegayaa inay jiraan bahalo yar yar oo ka soo baxaya qabuuraha marka la faago kuwaas oo dhulka abaabaya waxaa suurtogal ah in bahladaasi marka ay u soo dusaan xaafadaha in ay dhalin karaan khataro dhinaca caafimaadka waxaase la maarmaan ah in qubuuraha la faagayo in la buufiyo si loo dilo cayaankaasi loona xakameeyo khatar kasta oo caafimaad oo ka dhalan karta arintan faagista qabuuraha waxa ay fursad u noqotay xabaaloqodayaasha kuwaasi oo xaalado kala duwan kula kulmaya qubuuraha ay faagayaan irahim xuseen waxa uu ka mid yahay dadka qubuuraha qoda ee ku sugan qubuuraha cool bliya ee magaalada muqdisho waxaan wax ka weydiineynaa shaqadan halkan uu ka hayo iyo sidoo kale minadiisa uu ku shaqaysto ee ah qabri qodista xilliguu soo bilaabay iyo sidoo kale waxyaabaha mucjizaadka ee uu arkay intiiuu ku guda jiray ibraim marka hore soo dhawow waaad ka warantaa hawsan xiliga aad soo bilowday iyo heerarkiad soo martay ilaa saddex biri camalanka shaqeya midadkaan faafanta malea mida uu horayso worto meydaan arkay aniga meydkii waa bixi waaye bannaankaan soo dhig waa bixi waaye culoyskiis waa qaaday waayey aba leyga bixinu dahay mn ha layga bixini saa ugu aagu aaaa mid aydaaniy magaila udhaany kadib maga ila ku dhabaaq waa soo baxay meydkii culoyskiisnwsuu qaadi waaynia asuaayjirtmharaadiga meedadka oo lafa ah iyo meedad dhawaan lagu aasay ayaa laga soo fogayaa qabuuraha skol buluusiya maadaama dowladdu ay u baahatay dhulka qabuuraha oo ay qorsheynayso in ay ka hirgeliso xarun ciidan oo u gaar a ciidamada badda soomaaliya dadka qabuuraha tegaya ee raadinaya halka ay ku aasan yihiin ehladooda ayaa isugu jira kuwo aanan magaranaynin halka ay ku aasan yihiin ehladooda oo wax calaamad ah uma lahaa kuwana waxa ay leeyihiin calaamado oo waxa u fudud ehlada in ay si dhow u helaan qabuuraha dadkooda madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowaan ka qayb galay shirka madasha oslo ee ka ayaa halkaasi ka sheegay in dhammaadka al-shabaab uu ku imaan karo wada hadal oo qura ohaahdiisaas oo soo jiidatay xubnihii madasha fadhiyey ayuu madaxweynuhu raaciyey caqabadaha ku geedaaman in wadahadal lala furo al-shabaab isagoo xusay in dhaqdhaqaaqa al-shabaab uusan ahayn mid ku qotoma arrimaha gudaha balse uu yahay mid heer caalami ah oo u baahan in loo guntado culayska ugu weyn ee hor taagan in wadahadal lala furo al-shabaab ayuu madaxweynuhu ku tilmaamay in kooxdu aanay aqoonsanayn jiritaanka hannaanka dowladnimo ee soomaaliya taas oo meesha ka saaraysa wada hadal walba oo ay dhinacyadu yeelan lahaayeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa cod dheer ku sheegay in al-shabaabta soomaaliya ka dagaalanta aanay ahayn soomaali oo qura balse ay ku jiraan kuwo ajanebi ah oo ka kala yimid dalalka deriska iyo kuwa caalamka taas oo si cad u bidhaaminaysa in go-aanka xagjirnimada aanay soomaali keliya ku ahayn inkastoo al-shabaab wakhtigan aanay u diyaarsanayn wada hadal balse xasan sheekh wuxuu sheegay in caalamka ay la kaashanayaan hirgelinta wada hadal dhex mar a dowladda iyo al-shabaab taa oo sida ay quburadu qabaan ay adag tahay suurtagalnimada lagu yegleeli karo madaxweynaha ayaa sidoo kale xusay inay fursado siiyaan xubnaha al-shabaab ku jira islamarkaana ay ugu yabooheen cafis kaas oo ay ka faa'iidaysteen kumannaan kooxda sannado badan ka tirsana wuxuu madaxweynuhu tilmaamay in cafiskaasi uu horseeday inay is soo dhiibaan madax ka tirsaneed al-shabaab kuwaas oo sida uu carabka ku dhuftay qaarkood iminka ah wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk soomaaliya halka kuwo kalena kaalin muuqato ay ku leeyihiin howsha ay wadaan hay-adaha amniga dalka xasan sheekh maxamuud ayaa si cad u sheegay inay soo dhoweynayaan kuwa ka tanaasula afkaarta al-shabaab isagoo tibaaxay in kuwooda siyaasadda u hanqaltaagaya aanay hankooda siyaasadeed dhaawici doonin afkaartii hore ay u aaminsanaayeen maadaama ay marinkii hore ka bayreen oo ay maanta doonayaan yegeleelidda nolol cusub dhanka kale madaxweynaha soomaaliya ayaa intii uu socday shirka madasha oslo ee labada kun afarlabaaanka waxa uu soo hadal qaaday khilaafka dublobaasiyadeed ee u dhaxeeya soomaaliya iyo etoobiya oo muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareeray madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in soomaaliya iyo etoobiya ay ka dhaxayso xuduud islamarkaana ay yihiin dalal ooda wadaag ah oo ay duntooda isku xidhan tahay wuxuuse niyajab ka muujiyey heshiiskii ay etoobiya la gashay somalilan kaas oo sida uu sheegay wax u dhimaya jiritaanka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa tilmaamay in ciidamada etoobiya ay soomaaliya ka taageeraan sugidda amniga dalka wuxuuna dib u miliicsaday heshiis ay labada dal dabayaaqada sanadkii tegay kala sixiixdeen kaas oo ku qotomay dhanka ammaanka madaxweyne xasan sheekh ayaa sheegay in gaaridda heshiiskaasi maalmo kooban kadib ay etoobiya ku dhaqaaqday tallaabo lala fajacay taas oo ahayd in heshiis dhanka badda ah ay la gasho somalilan taas oo uu ku tilmaamay arrin si xooggan u dhaawacday xiriirka labada dal heshiiskaasi oo ahaa mid xadgudub ah ayuu madaxweynuhu tilmaamay in soomaaliya ay u garaabeen caalamka kuwaas oo si adag u cambaareeyey tallaabada etoobiya balse ma noqon mid horseedda in etoobiya ay go-aankaasi ka baaqsato madaxweynaha soomaaliya ayaa ugu dambayntii shaki geliyey dhab ahaanshaha taageerada ciidamada etoobiya ee soomaaliya jooga wuxuuna tilmaamay in haba yaraatee aanay kalsooni ku qabin kaalinta nabad ilaalinta ee ciidanka etoobiya maadaama ay, ay xukuumadda adsababa aanay aqoonsanayn jiritaanka soomaaliya si kastaba shirka madasha oslo oo la asaasay sanadkii labada kun seddex ayaa ah madal qiimo badan oo ay iskugu yimaadaan madaxda caalamka iyo qubarro kala duwan oo gorfeeya qodobada muhiimka ah ee doodda mudan iyo sidii loo xoojin lahaa <laughs> iskaashiga waxaana ka qaybgalka madaxweynaha soomaaliya ee madashan uu lahaa ahmiyad weyn kuwa habeenka madow dhismaha bilaabow oo ilaa haddana dhismaha wadow m uma soo roobi doonta haogaada cid annaga marno naga celi karto ma ma jirto sharciyaddeena nagaa haysano aniga iyo cadowgii qawaariigta man h dagaalkula jiro shabeelooyinkaas ilaa meel walba malaga sheego nig aan beegsanay gadaalo dambena manoo a ahd hantidii inta altificatin lasoo samaysto oo habeen madob ma aaalo dhowr booloo qofooda ay ku samaynaayaan ma suuroobi doontahgaaagalabta waxaan halkaan u imaaday dhul oo reer xeelo bariisa ay leeyihiin iyo reer saarah oo oh, sideedii toban boos ay e, ka oh, kooban yihiin oo halkan ku yaallo oo oh, habeen madow waxaay ahayd qolo oo oh, sharciyad wax adiga aan sharci ahayn aan u haysan oo sharci darro markn aahad ay sameeyeen ay habeen madow ay dhisme halkaan ugu sameeyeen wax kale maahan aniga ujeedkeyga wuxuu ahay inaan halkaan soo kormeelo siddeeditobankaas boosoo sharci darray lagu dhisamarkanoo aan ta umaado aan dhaho sharciga ha laysla wada tago reer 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 ibraahim saalax iyo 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 reer xeelo bariisa iyo qoladaana hadda habeenka midow dhisanaysooo kolleyba un haddii ay wax rasmi ay haystaan maalin cadee dhisalahayane sharciga in laysla wada aado maalin cadday sharciyadda marka waa laysla wada aado waana ka baxay muhiimadda waa intaas yaana laysugu qatalmin ciddii maarkin waxay ahaayd aan gacan haatis markin waay h wax looga qaadanay waa u jeedaan haddirtaan meeshaan waxaa iska leh reer xeelo bariisa iyo reer ibrahim sara iska leh waana cadahay waana dukumiinti maalin cadayna mark taagan yihiin maxkamadda maalin cadayn mr taagan yihiin kuwa habeenka madow dhismaha bilaabow oo ilaa haddana dhismaha wadow muma soo roobi doontay ha ogaadaan cid annaga marn naga celi karto mar ma jirto sharciyaddeena nagaa haysanno dhehaltooyadan kamid aha aniga shaksiyadayda xoolihii aniga aan ilaalsahaayoo dhinaang ilaalsahayo dhaaltooyadeda ah aan dhinaci u ilaalsanahay anigaiyo cadowgii qawaariijta m h dagaalkula jiro shabeelooyinkaas ilaa meel walba marlaga sheego nigaan beegsanay gadaalo dambena marnoo ah hantidii inta irtification lasoo samaysto oo habeen madoob marn haqaalo dhowr boqoloo qofooda ay ku sameynayaan ma suuroobi doontahgaada waxaa xoogaa jirtay in oogaa rag saraakiila oo agga amniga mark waa soo waceen amniga mr aah wa hadda aniga aan si gaaramng aa ahay ma jirto aar xoogaa murmarsiyo ay ka wadaan waa iska jiraaoo amni ahaan oooga garo iy waaasku hadal absa gar waa gareni gar dishteamlwa aabad layiado dakaasmaama taagno muhiimada ieedi toankan boos oo habeen madow dhismaha lagu waday a ujeedkayga in la joojiyo sharcigan laysla wadaaga wa alo aabadmji